ومعقول دولارك إن دنيدو بقر كي هاي بلسا قطر ايا كسو فوله اووديسا دولارك وحوها العقل كي تدتن اوغو بادن ادونك إلا يدامات كي دقال كي لاباد إيا وليبا مدى اوغو بادن إيا لو استعماله كنحسي عالميا بلسا حد دولارك سو كوريا ايا تاس كحور إيمانيا وحي كعبان ايان إن صرفك دولارك وغلغل قلين ايا دقاله هودا شينها روشكا برازيل إيا هنديا إيا دلالك ayaa doonaya in bay mushtarka ugu badan intii suurto gal ah ay lacagtooda ku sameeyaan xitaa dalalka hodanka ku ah saliida sida Saudiiga ayaan fakarkaas ka hor imaanin dollarku wuxuu u muuqdaa in uu luminayo soo jiidashada kaydadka bangiyada dhexe shisheeye saamigiisa ayaa gaaray 2022kii halkii ugu hooseeyay 20 sano balse ogsoonow in Mareykanka wali yahay dhaqaalaha ugu ballaaran adduunka lacagtiisuna ay tahay mid ku haboon maalgashiga badeecadaha muhiimka sida shidaalka wali dollar ayaa lagu kala gataa qubaradu waxay saadaalinayaan in wali sii ahaanayo kayd lacageed ee ugu weyn sanadaha soo socda si kastay u jiraan caqabado kaalinta dollarka ee dhaqaalaha adduunka waa mid sugan sababtoo ah ganacsiyada ma haystaan hab kale ay ku beddeshaan awood xoogan ee ka hortimaada waa loo baahan yahay si looga takhaluso dollarka